kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto dunida aad ka joogtaan halkani waa telefishinka caalamiga universal studios ee magaalada london anigoo maxamed aadan teera ayaa warka idin akhriyaya warka oo kooban ra'iisul wasaaraha dalka soomaaliya professor abdulwali maxamed cali ayaa maanta waxa uu kulan la tashiyay kula yeeshay magaalada muqdisho bulshada rayidka gudoomiyaha maxkamadda sare ee somaliland yuusuf ismaaciil cali oo ay weheliyaan garsooraya ayaa xukun dila ku riday afar qof oo horey dil ugu geystay magaalada burco horumar ba ayaa laga gaaray ismaamulka soomaalida etoobiya tan iyo hirgelinta isku shaandhaynta maamulka degmooyinka maamulkaasi dugsiga qur-aanka kariimka ee gobolka bari ayaa 53 arday oo dhammaystay barashada qur-aanka iyo xafidaadiisa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino magaalada birmingamna waxaa lagu qabtay kulan lagu taageeraya xuseen cumar xuseen oo ah musharax xisbiga conservativeka ee dalka ingiriiska intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona haatana ku soo dhawaada qadar xayeysiisa ra'iisul wasaaraha dalka soomaaliya professor cabdiweli maxamed cali ayaa maanta magaalada muqdisho waxa uu kula yeeshay kulan wada tashi ah bulshada rayidka oo lagaga hadlayay shirka lagu ansixinayo dastuurka iyo howlaha qabyada ka ah xilliga kala guurka arrintaasi waxaa nooga soo wariyahayaga axmed nuur cali maxamed kulankan oo ka dhacay hoyga ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku meel gaarka soomaaliya uu ka degan yahay magaalada muqdisho ayaa xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah waxa ay la qaateen ra'iisul wasaaraha soomaaliya professor cabdiweli maxamed cali kulankan ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen dhammaystirka qorshaha roob maabka ka shaqaynta xilliga ku meel gaarka iyo arrimaha dastuurka qabyada ah ra'iisul wasaaraha soomaaliya professor cabdiweli maxamed cali oo la hadlay xubnaha ka qaybgalay kulankan ee ka mid ahaa madaxda ururada bulshada rayidka ee fadhigoodu yahay magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay xilligan in lala tashado ururada bulshada rayidka maadaama dalka soomaaliya uu ka baxayo marxaladda ku meel gaarka uu ku soo jiray sannadihii lasoo dhaafay waxaa la joogaa waqtigii bulshada rayidka aan doorkeedii sanadka ay ka qaadan lahay isbedelka soomaaliya ka socda sanadka loo guurayo marxaladda ku meel gaarnimada loo guurayo dowladnimo taama isbedelka ansixinta dastuurka iyo in la galayo waqti cusub soomaaliya saa la socotaana dee maxaa cusub baan dalay wadanka socdoono runtii weyn oo dhanka nabadgelyada ah dhanka siyaasadda ah dhanka bulshada ah mar walbanaad waxaa weeye doorka ay leedahay bulshada rayidka dhanka kale ra'iisul wasaare cabdiweli maxamed cali ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo qorshaha lagu ansixinayo dastuurka qabyada ah isagoona sheegay in dhowaan magaalada muqdisho ay soo gaari doonaan ilaa 135 xubnood oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha soomaaliyeed kuwaasi oo soo xulayo ergada ansixin doonta dastuurka qabyada ah ansixin doona dastuurka hadii la yidhaahdo 85-taasi waxay ka koobnaayeen ururada bulshada si ay soo saareen focus groups ku dhow way ku jirayaan dhammaan oo loosaa sheegay dhalinyaro haween tamaawiin ganacsato oo xarbaanu ay ka dhexmaa focus groups ka inay joogaan ina ka dhex muuqdaan barnaamijka sagaasi waxay ay ra'iisul wasaaraha soomaaliya iyo xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka ee fadhigoon yahay magaalada muqdisho ayaa waxa uu qeyb ka yahay kulamo isdaba jooga oo maalmihii dambe ay lahaayeen madaxda dowladda soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka kuwaasi oo looga wada hadlayay marxaladda ku meel gaarka oo ay ku dhisan tahay dowladda soomaaliya axmed nuur cali maxamed gudoomiyaha maxkamadda sare ee soomaaliland yuusuf ismaaciil cali oo ay weheliyaan garsoorayaal ayaa xukun dila ku riday afar qof oo horay dil uga geystay magaalada burco warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga bashiir ibraahim gudoomiyaha maxkamadda sare ee soomaaliland yuusuf ismaaciil cali oo ay wehelinayaan dhowr garsoore ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen go-aan ay ka soo saareen xukunno dil ahaa xukunadaasi oo dacwadda dhagaysigoodu maxkamadda la hor keenay bilihii tegey gacan ku dhiglayaashuna ay qabsadeen garyaqaanno u dooday raafcaanna ay hore u qaateen ayaa maanta la xukumay
فرتان کی محکم دانا و حاوی گهرن و دیستاعی دادوینی هی محکم دا کسونا کواسی آکا کابنا اهل دیا صحاب تی ایکسو کل چیدین ادای سنایش ایولی مرحومدو گدومیا محکم دا سرای سومالی لان یوسف اسماعیل علی ایال کسیک آخریی هرکی کل دوونا ای دعوتو سامران یست عیو دعن فلال کی دل که اهای لجو ادینی ادای سنایش و هانو آخری اسباب تا حکم کا یه دلایلی که چیدی محکم دو رتیه. waxay ogolaatay jawaab celinta asbaabta rafcaaga ee ku taariikhaysan 4/7/2017 iyo dowladeedkii ku xigeenka xeeraliyaha guud ee gobolka Togdheer ka jeediyay maxkamadda waxay ayay xukunka maxkamadda rafcaaga gobolka Togdheer ee ismadiisu yahay MR DD MRG DDL 4/7/2017 ee soo baxay 6/6/2017 waxay maxkamaddu ku xukuntay sare waxay maxkamaddu sare ku xukuntay iyo uskanaysa qodobka 422 iyo qodobada 434 xayaatay qaabta guud iyo aayadaha quraanka kariimka 478 suuratu baqara waxay dil toogashaa ku xukuntay yaa ku diigle abdullahi ismaeel hayd ila faadumo ali waxaanay maxkamaddu xukunka ku dhawaaqday maanta 28/4/2017 maxkamaddu la waxaysay amaanka maxkamadda ayaa ahaa mid si aad ah loo adkeeyay waxaana lagu arkay cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta iyo booliska oo ku sugan maxkamadda waxaanay maxkamaddu ku soo dhamaatay jawi nabadgelyo oo Bashiir Ibraahin Universal TV Burco gobolka Banaadir ayaa waxa ka socda hawlo dib u dhis iyo soo celinta bilicda magaalada Muqdisho gaar ahaan wadooyinka warkaasina waxa nooga soo warantay wariyahayaga Madar Cabdi Umar ilaa ay xilliga ay bilaabeen maamulka gobolka Banaadir inay dib u dhisayaan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay bariyahan dambaba wadeen dib u dhis iyo bilic soo celin laamiyada gobolka Banaadir waxaanay maanta ka bilaabeen waaxda hawlaha farsamada dawladda hoose qaybta dhismaha ee maamulka gobolka Banaadir uu xil saaray inta u dhaxeysa lambar 4 ilaa iyo madaxtooyada hawlo isugu jira dhisme iyo dhirtii lagu beeri jiray laamiyada dhexdooda si ay bilicda magaalada u soo saaraan maadaama ay wufuudo kala duwanaan imanayaan magaalada doorashooyinkii dawladda soo socda lagu dooran lahaana ay soo dhow yihiin gobolkuna inuu qurux badnaado ay wanaagsan tahay agaasimaha waaxda hawlaha farsamada dawladda hoose Bashiir Shuum Bashuute haynoo sheekay arrinkan uu soo hindisay gobolka Banaadir ee magaalada wax ka tari karaya maamulka gobolka Banaadir oo ugu bartan dayactirada wadooyinka ayaa bilaabay degmadii labada laami ku dhex jiray inay bilaabo haddana maamulka gobolka Banaadir waaxda farsamada iyo dhismaha oo hore aan uga degmooyinka hore u soo dhisay haddana waxaan bilaabnay degmadii waxa magaalada Nairobi lagaga dhawaaqay madal loogu magacdaray rajo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin iyo ganacsato Soomaaliyeed warkaasina waxa noo haystay wariyahayaga Xamdi Kadiye xaflada ku dhawaaqida madashan cusub ee rajo ee xalay looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Kenya Faarax Macalin siyaasiyiin Soomaaliyeed xil dhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya aqoon yahanno haween iyo waxgarad waxana laga hadlay sababta keentay ku dhawaaqida madashan cusub ee rajo oo fikirkaasi uu soo bilowday sanadii 2007 si looga samato bixiya dalka Soomaaliya xaaladaha adag ee uu haatan marayo waxana ku mideysan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo caan ah iyo ganacsato kuwaas oo sheegay inay u istaageen samato bixinta dadka iyo dalka Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaan Saacid oo ah hormuudka rajo ayaa ka warbixinaya hadafka madasha rajo loo aasaasay caawa waxa aanu ku dhawaaqnay waxa weeyaan madasha rajo waa madal siyaasi ah waa madal afkaarta siyaasiga ah lagu kubciyo oo lagu hormariyo danta jirta waxa weeye fikrad siyaasi ah oo salkeedu yahay badbaadada Soomaaliya
أي أبا هانتا هي مانتي صومالية وحي أبا هانتي بدبادو بدبادو الصومالية أبا هانتا هي وحي كوتشيكتا كارتيدا يدكا دالكا دالكا صومالية دانتا وين وانتاس وحام أولو لينينا وأن أتاغن هي دالكا صومالية دولد الصومالية أحسابت مدلالكا أوتشيرة دمانتو إن أنا أوغباغنو هل إسكاشدو sababtoo ah iskaashi kaliya ha lagu gaari karaa ujeedada badbaado sida la aligeed dad u ololeeya badbaadada dadku inuu isku duumo in nooc u yahayba dawladdiisa ahsaabtiisa dadweynihiisa nooc ganacsatadiisa dad nooca u ololeynayaanu nahay manihin xisbi siyaasadeed waxaa laga yaabaa markaan dal yeelano marka midnimada yadu soo laabato marka sharafta yadu soo laabato waxba naga ma hortaagna inaannu noqono xisbi waana laga yaabaa inaan noqono laakiin maantayto manihin xisbi waxaanu nahay madal u ololeynaysa Soomaaliya ha badbaado ha midowdo ha israacdo gudoomiyaha baarlamaanka Kenya Faarax Macalin iyo siyaasiga Cali Khaliif Galeer ayaa si weyn uga hadlay aragtidooda xaaladda dalka Soomaaliya si loo noqon laa masaajidka lagu carin lahaa hadana balaayo kala digtay waan ogsoonahay وذات كي هلقو بحسن ليري وهلقو بحسن واي أضياشي عقاشي أضي مركي هلقو بحسن ليري وهلقو بحسن واي أغوانيان كي مدوالور أنه قضي محيئة personal assistant أو لغة دسكوية هكاتشية إيا مد مارتة كبه الشقية في النادي أو كدوانا وزير نمائي مدحت النمائي وحكا لنمو أنقوس نمائي قبيل نمائي أو إسلوحي آد يروب كتاكسي أنت هذا ودي مساعد مالي ركش قيني ساعد كسمين ويدي وصومالي حتى تكتما دوركو بغولو كون الدولار إن شاء الله تصنصون نقطات كل ستا قوري مرايكن كمسا يروب مسا anyway مسا كينيا مركا واحد بدن بالصو أركي أروحانا هاي دادكي أول ولي شيخ شريف يددكي الله متكها من إلهي الشيء كرمي لها عمري خطرت أنت مالود وأن مارتي أنا صومري يدك مركاون أوركي إسبتين ما أنت وما أركو دبك وين صومالي أنا هاي ستو أيه قام هين شريف كا سبيكر كا وهنسكو أرجعنا in front of intercontinental hotel أسوي الدنيا سبيكر نمي عينك مركز تنتان حساب تمي بعيري وصومالي هوية لغو سوچب دارود لغو سوچب إساق وحوال لغو مهاي إنكستو ورشو كوة نير يار كي إبا عدد كي ميل جيل لها ومدي بدبادين لها داد كي كفر حي أول أولي ننكا ير أو شريف كي وركن ونمارك تياه حتى هدين نقطة إنو مارتي عرتي سوي بس كي ارتهاي وعر ياري هاي بلو حوغا كيلي هلا درجي هدي الله دوني لكن صومالي انت هذكرا شرفها كسامي هدي وحكا دادو بحسين كي هورا أنا الله بحن يستكين يمدي وحاو دو بحسين مال أن لغو خسارين ماله هذا وحانو هاينا رجو ويبديهن يانا كردقين واحترطنه Let us see how we can combine these forces and bring them together محادة لما قارين صومالي political contest في كينيا وكلا يكاد عيسو لما قارين هورتا ودنكي هلا السوق مركا ودنك هلا السوق you need to combine your forces, your energies, your ideas وينات كل اللي بدك كومباين غيره وذات كل الأسلوب وذا الشقيه وروحنا لجهد اللي هي أضي النقامات وأضي النقامات لو يديو ومدلل بس الدحويق الله حين أيو أو أي نكجب بحدونه دباتو ينكا إن هي الدولة لا أنت الحكم لا أنت أضي النقامات بقول يشان يصدنا هي ولا ينكينين سيدات بقولي إيشان يلا باتنا ليدي ويحو لأن مكين أيان أرمي في عنتهي أرمي في عنان لهاي ورتاس إنينا هور تروبكا هنا لغا باندهي تروبكاس هنا لغا باندهي لأنو سيدات دبتي وحوي ماشي كدن بيني سواء رقنا حمد محمد كذية Universal TV نير هورو مركل لغا غاري ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee hirgelintiisa tan iyo isku shaandheynta maamulka degmooyinka ayaa waxa warbixin nooga hayay wariyahayaga Axmed Kaabe waaqay magaalada Nairobi ee Soodawada ku soodawada
تاني يمركي الهرج اللي مامل كسكشان بين تدقمين كوكو كومي هاي دولة دقان كسومالي دا ايا وحا اسسو ترية هرمركة بلاران نعيدة ارمها بلشدة سدا وح برشدة عافماتك حرمها بيراها يحولها يولي باقلين عبيها كدب كلوينيه الدب عرشدة نبادة يقنديك هرمركة اياها دولة دقان كسومالي دا وهندسية دولها مدحوينها دولة دقان كسومالي دا مدين عبد محمد عمر كلوينها سايا وحا لسكشان دي دمان دقموين كوكو كومي هاي دولة دقان كسومالي دا ما دايما دب دعي فربادن اي سو هايستين ما مولاد هر اكل وايكو سالي سنايين حقا قلقلا دا اما حقا قبيل قبيل ايا كلهم وينها نوحو ها مدل اسكوشان بينا يو يدن لو ايجي نين قبيل ايو وليبا قولا قولا طونا تاسو الاسكوشان ديي دمان ما مولادي دقموين كا ايا حفيسة دكاله اي هرمارين تا ما دام هادا كهر قولا قولا اما قبيل لغسو حول جري وحانا اينا قطي ان مسول والبا اما حفيسة دكال دوان دقمدي اي كاداشين مو يعني ان لو بدلو دقمو كاله تانا وحا اي ساوطي ان لدقا جيو هرماركي كلهم وينها سيد بعرشة دا نباد دي قندك هرمارك اياها دولو دا ديان كسومالي دا ايا وحو اها من لغا عران ايو عرميه احدا قبيالة دا دولسار نمدا ايا ننجع الاي سيغا نقطانا ان لوقي ميو مسول والبا وحاوكا قطهاو شالو ديباي عدبا تيبيغان عالميغا ها يونفرسال او كورغالي يي سيدا لوهرغالي يي ما مولادن دي بعرشة دا ايا قار كميدا مسولين تا kala duwan ee degmooyinka iyo xafiisada kala duwan ee dhinaca horumarka waxaan wax ka weydiinay iyo dareenkooda hawlaha dib u cursadu sidoo hirgashay iyo waliba ka qaybgalka dadweynaha isbeddel badan baan sameeyay baan oran karaa dib u cursada horta dib u cursada dibku waxay keenayay horta anaga horta dib u cursho ka horba shaqala aan nahayn qabiil baan oran karaa laakiin imka dawlad baan nahay horta dowlad baan nahay qabiil koorta halkaas iska haday ninkasta waa shaqo dowladeed shaqadaadan baa ku noqon karta shaqada dowladeed shaqadaadan baa ku wax shaqadaada aad shaqaysoon baa ku noqon karta shaqada dowladeed dadan shaqeynin qabiil ku karnay horta ma jiray maka adii qabiilkii ay ku afufi jireen ay oran jireen ninkan waa rehabil iyo hana ma jiro shaqadaad ka shaqeynayso waa shaqo clear oo dowladeed bin noqon marneed min inuu yahay mid ay ayagu ay iska leeyihiin kagana qayb galaan xoogooga maalkooga iyo maskaxdooda ka qayb gal kasta oo la fulinayo nidaamkan dib u cursada ayaa wuxuu ahaa nidaamkii ugu wanaagsanaa iyo maamulka suuban ee laga hirgeliyo inta uu dhisnaa dawladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya dhammaan warar ku saabsan sida loo hirgeliyay maamulka dib u cursada iyo barnaamijyo waxaan dib uga soo gudbin doonaa TV-ga caalamiga ah Universal Ahmed Kabe TV-ga caalamiga ah Universal jigjiga mar kale ay Ahmed Kabe oo nooga warrama maalgashiga iyo shaqooyinka ka abuurmay ee ka socda magaalada jigjiga iyo guud ahaanba ismaamulka Soomaalida Itoobiya tan iyo markii isbeddelada horumarineed iyo tan nabadgelyo ay ka hana qaaday deegaanka Soomaaliya ee dalka Itoobiya iyo waliba maamulka suuban ayaa waxa soo koray dadka maalgashi ku sameynaya degmooyinka kala duwan iyo gobolada iyo xarunta deegaanka Soomaaliya ee magaalada Jigjiga dhanka maalgashiga kadib shirar badan oo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya mudane Cabdi Maxamed Cumar uu jaaliyada dibadda oo kula yeeshay dal kala duwan oo caalamka ah taasoo madaxweynuhu ku booriyay inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada ballaaran ee ka socda deegaanka Soomaalida haddaba xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga oo sii fidaysa labadii sano ee ugu dambeeyay waxaa jira dhaqdhaqaaq ganacsi hoteelo kala duwan iyo mashaariic farabadan oo laga hirgelinayo magaalada madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga waxaa kala barbar socda mashaariic ay hirgelinayso dawladda dhexe ee federaalka iyo dawladda deegaanka Soomaalida dhismayaashaas oo ay ka mid yihiin hoteelo casri ah kuwaas oo haatan ba dhismahooda ay socdaan halka qaar kalena la sii casriyeeyay maadaama ay jaalid badan ay ku soo qulqulayaan leeso xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waa kuwan qaar ka mid ah dadka muruqmaalka ah ee shaqooyinka ka helay oo iyaguna warbaahinta u sheegay shaqooyinka ay hayaan saddex bilood iyo barbaan ka shaqeeyaa meesha shaqadu way fiican tahay fursad badan baan ka helay haddana ka badan baa inaan helo shaqaalanka rajaynaya haddana waa shaqeyna dad badan baan la jooga oo shaqeeyo taa alxamdulillaah waa iska shaqeynaa noloshaydii ay ka badashay way fiican tahay wax badan bay ka badashay ana dhismaha nagaragtaan waxa weeye waxa loogu talagalay hotel baa loogu talagalay ana dhismihiisa wuxuu socday in badan laakiin imika waka waa wuxuu joogaa gabagaba marka waxa ka shaqeeya dad fara badan oo ana waxa ilaa adigu maalintii 70 meelahaas ka shaqeeya 9 kontaraadood baa ku jira oo dhismaha uu qaybo badan ka qaata
sida shaqlaha nin baa dhigaya alaabtan aad aragto kulli waxa laga keenay dibadda sanadkii markaa in badan buu noqonaya marka dad fara badan baa ku nool isagina imka oo ka waa dhamaata gabagabo aan waqti kulkii hore uu socday in badan baa laakiin imka waxa weey gabagabo bil iyo laba midkood waan ku dhameynaynaa imka marka ugu badato waliba marka laga tago dhinaca mashruucyada dhinaca maalgashiga waxa kale oo jira in jaaliyada dawladdu ay ka qayb qaataan dhinacyada waxbarashada caafimaadka waxaan la filayaa in sanadaha soo socda bulsho badan oo ku dhaqan magaalada jigjiga ay shaqooyin fara badan ka helaan dadka maalgashiga sameynaya Axmed Kaabe TV ga caalamiga Universal jigjiga konton iyo saddex arday oo dhameystay barashada iyo xifdinta quraanka kariimka ah ayaa lagu abaalmariyay munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso waxaan nooga warramayay arintaasina Salmaan Jamaal Saciid oo jooga Boosaaso. aad ay u yar tahay inaad maqasho ama aad aragto arday dhameysatay xifdinta quraanka kariimka oo la abaalmarinayo laakiin aad ay u fududahay inaad maqasho munaasabado loo qabanayo ardayda dhameysanaysa waxbarashada qaybaheeda kala gidisan gaar ahaan iskuulada lagu barto luqadaha iyo maadooyinka kale haddaba muasasada Daarul Birri ee xifdinta quraanka kariimka iyo waxbarashada aasaasiga waxay ka mid tahay goobaha ardayda lagu baro xifdinta quraanka kariimka iyo maadooyinka aasaasiga sida xisaabta ku dhawaad 13 arday oo dhameysatay xifdinta quraanka kariimka ahi ayaa abaalmarino kala gedisan lagu gudoonsiiyey munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso waxaana ka soo qayb galay waalidiin madaxda jaamacadaha ganacsato culimaadiin iyo marti sharaf kale oo aad u badan maamulaha muasasada Daarul Birri Iimaan Yuusuf Maxmuud ayaa ku boogaadiyay ardayda inay dadaalkooda ay sii laba jibaaraan dadaala qofkii dadaala uu gaarayaa oo ujeedaa sida la idiin sharfay inta maata mas-uuliyiin iyo dad maaha sharaf leh iyo dad nimale oo waqtigooda wax badan ku fadhiya oo awran badan u walaayeen dhashaan waxaa kaloo la idinka rabaa ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa xambaarsantahay kitaabka ilaahay ka xambaarsantahay sharfid buu rabaa sida lagu sharfay inaa sharaftu rabaa haddaa adigo kitaabka ilaahay xambaarsan salaadii aadan tukan ama salaadii deexdo waa arrin caadi ku aqoon Professor Aadan Xiro oo ah hormuudka jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa sheegay in sharafta ay ku jirto quraanka kariimka oo la barto waxaan rumaysanahay tacliinta tahsiin quraanka ka soo tiraba ee xalqada masaajidka Soomaarta ee madrasada sare iyo hoosadda Soomaarta ee jaamacadda timaada inay hal silsila u tahay beriska soo tiraad alifka ku xumaada alif al-baqara kuna hagaagay sharafteen quraankaasi ku jirtaa laantii ma soo noqonaysaa madaxdii goobta ka hadashay waxaysna ka mid ahaa gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Caydiid Jaamaca haddii quraanka uu soo dhameeyay daadisina way kortay waxa uu baahan yahay ayo kitaabka Ilaahay sidii uu sii wadi lahaa uguna weynaan lahaa muasasada Daarul Birri ayaa waxa la aasaasay sanadkii 2004 iyadana ay ka qalinjibiyeen ku dhawaad 159 arday kuwaasoo dhameystay barashada quraanka kariimka iyo xifdintiisa Salmaan Jamaal Saciid TV ga caalamiga Universal gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu gudoonsiiyay shahaadooyin 34 arday oo dhameystay waxbarashada warkaasi waxa noo hayaa Cabdirasaaq Yuusuf Cali gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ali Saalax Xasan ayaa maanta shahaadooyin gudoonsiiya 4 arday uu ka qalinjibiyey kulliyadda barashada culuumta kombiyuutarka iyo luqadaha ee Sunrise College munaasabadda ardayda shahaadooyinka lagu gudoonsiinayo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoolka shirarka Mahuraan ee magaalada Ceerkaabo waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag waalidiin ardayda macallimiinta iyo maamulka kulliyadda Sunrise waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay kana waramay ardayda qalin jabisay iyo waxyaabaha ay barteen maamulaha Sunrise College Wais Adami waxa kale oo maamuluhu halkaas ka sheegay in kulliyadda Sunrise College ay ku soo kordhiyeen maadooyinka barashada caafimaadka ugu waxay ahayd number 1 horta marka hore inaan aragtaan ardaydiini wax baratay oo waqtigoodii galiyay inay wax bartaan oo marka maanta heer ka soo gaaray waxbarashadii oo dhameystiray kooraska intii lagu talagalay inaad aragtaan oo halkan fadhida number 1 waxaa xusid mudan qalinjibintan inay tahay qalinjibintii saddexaad sidoo kale waxa ayna halkaasi ka hadlay
قار كميدا معلمين تسرّس كولج وحين معلمين تارديد قلن جبيسي كبوغادي دادال كودا مدادا لير اي كسو شرين سيدو كلانا وحي ارديد هالكاسي يغسو تشيديين اني وح برشدو دا هالكاسي كاسي ودان قدوميا وسارد وح برشدو قبل كسنا غاني سال حاج حسن او اسم هالكاسي كهدلي ايا كود ارادي فايدة دا علم غاية لباتة دا جهلي وحن سيوين بوغادي ارديد قلن جبيسي او اتسوق الرسول حوال براسي اتسوق الرسول انا ذاتكي انا وحاوة بانيت معانت وقت كان انوشي عقلي قاعد قاسو وحي لكرو اياد كو حقوق او عقلي قاعد لكرو dambeyti waxa isla munaasabadaasi ka hadlay kusimaha barasaabka gobolka sanaag ahna taliyaha qaybta booliska gobolka sanaag xasan ismaaciil oo isna dhankiisa si weyn ugu bogaadiyay qalin jabinta ardaydan waxaan idin leeyahay waxa ilmiga aad soo barateen kuwii bulshadooda dadkooda iyo dalkooda uga faa'iideeya ilaahayna ka siiyo jisaan wanaagsan intaasi kadib waxaa gudoomiyaha waxbarashada iyo taliyaha qaybta halkaasi si wada jira shahaadooyinka ugu gudoonsiiyeen ardaydii qalin jabisay isku soo wada duuba maaha markii koowaad ee arday noocan oo kale ah ka qalin jabisay kulliyadda sunrise balse waxaa hore uga qalin jabiyey shirkadda isgaarsiinta telsom ayaa deeq lacageed oo $25,000 waxay gudoonsiisay gudiga horumarinta towajale ee haatan ku hawlan dib u dhiska jidadka warkaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Cabdiraxmaan Hiiraan shirkadda sinta telefoonada telesom ayaa maanta gudoonsiisay samakaana ku wareejisay deeq dhan $25,000 maraykanka gudiga horumarinta degmada togojaale ee ku hawlan dib u dhiska dhismaha jidadka gudaha magaalada wajaale ee wejigiisa hore dhawaan la dhammaystiray munaasabad ballaaran oo loo soo cagaasimay deeqdan lacagta oo ku kala gudoomiya shirkadda telesom iyo gudiga horumarinta degmada togojaale lagu qabtay hoteelka bilow magaalada togojaale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka gebi xuseen cumar magan gudoomiyaha togojaale madaxa shirkadda telesom oo kale injineer cabdirashiid muuse iimaan ee xubin sare oo ka mid ah boorka shirkadda telesom cabdisalaam ismaaciil oo madaxa horumarinta shirkadda telesom isagoo xubno kale ka tirsan shirkadda telesom waxaa uu ogeeyay halka ay ka jeediyay gudoomiyaha gobolka gebida xuseen cumar magan oo sheegay inay si weyn uga mahad celinayaan gaarda ay shirkadda telesom ay soo gaarsiisay degmada togojaale dib u dhiskeeda sidoo kale madaxa halkaa ka hadlay madaxa ganacsiga iyo horumarinta shirkadda telesom cabdisalaam ismaaciil nuur waxaana ka mid ah hadalladiisa shirkadda telesom waxay tahay runtii shirkad umadda wada leedahay oo waxa aan erigan ugu celinayaa runtii shirkad idinka halka nala fadhiya iyo wajaale inta joogta inta laascaanood joogta inta burcad joogta iyo inta looyacta joogta oo dadku ay wada leeyihiin oo qof kastaba uu saami ku leeyahay isla markaa dheefteeda la wadaago inay shirkadda telesom tahay ayaa runtii ayaan silimalaa way ka dhiman tahay hadalka iyadana ku buli shirkadda telesom maadaama ay tahay shirkad la wada leeyahay taas waxay keenaysaa runtii inay noqoto shirkad ummaduna ay taladeedana wada leedahay waxtarkeeda wada leedahay oo dheefteedu ay degmo kasta soo gaadho sidaa wajaale maanta ay mahadcelinta ka sameeyeen waxaa kaloo yana runtii intaa noo raaca dadweyne tiro badan oo kasoo qayb galay halkaasi ayaa iyaguna si weyn ugu mahad celiyey shirkadda telesom kuwaasoo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha degmada togwajaale xaashim cumar cabdi gudoomiyaha ganacsatada togwajaale cabdilaahi ismaaciil nuur cabdilaahi dhako oday cismaan miigane sultaan oday cabdi saleebaan xasan oday cali tubeec iyo xubno kale oo tiro badan imaam sheekh daa'uud waxaanay dhammaantood sheegeen inay shirkadda telesom gaarsiisay meel aan laga soo qaban karin isla markaana deeqdii ugu ballaadheen inay nooceeda ay bixiyeen kadib markii ay kaga qayb qaateen deeqda $25,000 dhismaha jidadka gudaha magaalada togojaale taasoo wax weyn ka tari doontaa dhismahani cabdiraxmaan hiiraan telefishinka caalamiga universal togojaale magaalada birmingham ee dalkan ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay xuseen cumar xuseen oo ah musharax u taagan xisbiga conservativeka ee dalkan ingiriiska una tartamaya golaha deegaanka ee magaalada birmingham warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Kiin Aadan Cabdulle.
kulan balaarna oo ay ka soo qayb galeen qaar ka tirsan jaaliyada Soomaalida ee ku nool magaalada Birmingham ee waddanka UK ayaa lagu taageerayay musharaxa Xuseen Cumar Xuseen oo u sharxan xisbiga talada haye Conservative kiska ee magaalada Birmingham gaar ahaan degmada Isbaagbrook kulankani ayaa waxaa hadalo kooban ka soo jeediyay qaar ka tirsan jaaliyada ka soo qayb gashay kulankan sidoo kale waxaa ka hadlay Mr Jim oo ka tirsan xisbiga Conservative kiska ee magaalada Birmingham ayaa ugu horeen waxa uu mahadceliyay TV-ga caalamiga ah Universal TV. Well, thank you very much, Mohammed, and thank you to Universal TV for coming here this evening. And I also want to thank all of you for coming along. And I've mainly come here tonight to support my friend Hussein as your Conservative candidate in Sparkbrook. If he gets elected, as I'm sure he will, next Thursday, then he will be the first Somali councillor in Birmingham. wixii reer ku kaco rabbina ku raali noqdo way rumooyaan marka waxaan jeclahay in arrintaasi ay noqoto arrin annaga naga soo booday oo dhab naga ah anagoo kaashanayna ilaahaygiina abuurtay anagoo kaashanayna aqoonteena iyo dadkeeni anagoo kaashanayna soomaalinimada iyo dadka dariska nala ah iyo dadka maanta maxamuraad naga dhexayso wax walba naga dhexeeyaan inaan ugu shubno codkeena aan siino walaalkeen Xuseen. ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay musharax Xuseen Cumar Xuseen oo sharaxaad buuxan ka bixiyay hadafkiisa doorashada iyo inuu caawin doono inuu Soomaalida ka caawin doono waxyaabo badan gaar ahaan dhalinyarada hadduu ku guuleysto doorashada dhawaan la fili doono inay dhacdo. markii aan arkay in xisbiyada ku loolamayo dacalaha aan deganahay ama degmooyinka aan deganahay amaba ummadeeni wax markaasi u soo janjeersaday ama soo eegay dhibaatooyinka haysta masalan dhalinyaradeenna waayeelkeenna haweenka iskuulaadka xabsiyada waxyaabaha naga haysto dhan markaan eegay ayaan waxaan door biday inaan nafteen ku huro oo aan ku noqdo mid tusaale ama wax ka bedela wixii markaas meesha ka jiray waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka tirsan jaaliyada Soomaalida ee kasoo qayb gashay kulankani. Marka ninkan Ned Xuseen magaciisa community cusub waaye, marka waxaan rajaynayaa dadka maaragtay inay soo baxaan ay taageeraan lina Soomaalidu waa u baahan yihiin magaalada waxa waaye community kale oo Pakistan oo xoog leh joogaan. marka waxaan rajaynayaa inay Soomaalida ee madax dhulka ka qaadaan ee maalintaas ee maaragtay ee xoogooda ee muujiyaan insha Allah. wallaahi wax fiican aan u arkaa in Soomaalida ay u kacaan dad musharaxiina wax loo qabto waxaad u wanaagsan baan u arkaa ku faraxsanahay ha lagu caawiyo ha loo kaco wiilkaana soo dhaweeyo anakana si wax loo ku qaban lahaa. waan ku faraxsanahay maxay ahayd doorashadan Xuseen la dooranayo waxa guuleysto waan u codeynaynaa insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. maxaad rajaynaysaa in doorashooyinkani aad kala kulanto? waxaan ka rajaynayaa guulo aad u wacan. runtii waa mid aan noo noqotay mid wax ku ool ah taariikhda noo gashay. haddaan Soomaali nahay waxaan ku sharaxannahay Birmingham laba ruux, waxaana jecelnahay inaan labadeenu aan soo baxno ninka kale Soomaaliga walaalkii ah ee Cabdiqaadir Ruumi ee ka taagan Leadwood Wood iyo anigu ka taagan Sparkbrook Ward, labadeenu halkaasaan kala taagannahay. waxaan rajaynaynaa inaan matalno walaalaheen Soomaaliyeed una qabanno waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin, tusnana wixii wanaagsan oo dhan ay degmada u baahan tahay inaan wax ka bedelno dhibaatooyinka haysta deegaanka. si kastaba ha ahaatee, iyadoo dhowaan 3 May la fili doono inay dhici doonto doorashada dowladaha hoose, waana markii ugu horeysay in Soomaaliya uu isku soo sharxo xisbiga ee magaalada Birmingham. Kinaadan Cabdulle, Universal TV, Birmingham. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London. anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay. inta ayuu ku dhan yahay tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.